wacanno wanaagsan idaelkiinba meel kasto dunida dacaladeeda ka joogtaan oo mar kale iyo barnaamijyadeeni taxanaha aad kala socoteenna aero t v. barnaamijka maanta aynu ka hadli doonno waa barnaamij gaara oo nugu talagalnay inaynu ku faaqinno xaaladda ka taagan gobolka gedo, xaaladahaasoo u muuqdo kuwa cakiran oo isdiidan. Inta aanan markaa u gelin xaaladda gobolka gedo, waxaan doonayaa inaan marka hore aan xasuusiyo daawadayaashayada aero t v ciddii doonayso in barnaamijkaanu noqdo mid kooban haddii la yidhaahdo, balse aan doonayo marka hore bal inaan isdul taago waxoogaha dulkaxaadin ah ama xasuusta yacnii gobolka uu u leeyahay iyo ahmiyadda iyo qarada uu ugu fadhiyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa inaan markaa kasoo bilaabo taariikh yaroo kooban gobolka gedo. Waxa uu dhacaa sida la socotaan koonfur galbeed ee Soomaaliya. Waa gobol hodan ah run ahaantii, lana taariikh aada u fog. Gobolka gedo waxaa soo maray sooyaal cajaa'ib ah iyo gulufyo colaadeed, halkaasoo ay ku hardameen qowmiyado kala gedisan oo ku dhaqnaa geeska Afrika. Gobolka gedo waxaa jiro xarumo fara badan oo ay degenaayeen ciidamo Soomaaliyeed, kuwaasi oo laga soo bilaabo qarnigii 13-aad ilaa iyo qarnigii 17-aad inta u dhexaysay. Waxaa jira sidoo kale meelo waaweyn oo iyaguna ay lagu hardamay oo qowmiyadaha ay ku hardameen. Qowmiyadaha ku hardamay waxaa qayb ka ahaa nimankii geeleyda ahaa ee la oran jiray Gala, oo mar laba goor fid ku sameeyey gobolka gedo. Meelahaasi dagaalada ba'an ay ka dhaceen waxaa ka mid ah meesha loo yaqaano buurta Galweyne oo u dhexaysa Garbaare iyo Burdhubo. Waxaa jira dhinaca gobolka buurta weyn ee loo yaqaano Mataan Arbe, oo iminka dadku inta badan ugu yaraan Mataa Arba, oo mararka qaar cilmi afeedka lala xiriiriyo inay qowmiyadihii hore magaca u leeyahay laakiin aysan ahayn. Waxaa kale oo jira gobolkaasi isaga ku dhiisa dagaalo ba'an oo dadka Soomaalida gudahooda ku dhex maray deegaanka maanta loo yaqaano Ceelcadde, oo aan horey uga sheekeynay gulfyo colaadeed oo ba'an ayaa ka dhacay. Intaa markaan ka yimaado bal gobolka ahmiyadda uu leeyahay iyo qiimaha iyo meesha uu ku yaallo bal aan isdul taago. Gobolku dhaqaale ahaan marka laga hadlayo waxa uu ka mid yahay gobollada dihan, waxaana jirta inuu leeyahay gobolka dekedo qalalan. Dekedaha qalalan oo kala ah Doolow iyo Baladxaawo iyo Ceelwaaq ayaa ka mid ah dhaqaalaha yacni gobolka uu leeyahay qayb markaan kasoo qaato. Dekedaha qalalan haba ugu ba'naadeen magaalada Baladxaawo oo kale, waa magaalo ku taalla meel istaraatiiji ah, muhiimna u ahayd jiritaankii qaranka Soomaaliya ama dowladdii Soomaaliyeed. Waa magaalo ka mid a magaalooyinka soo xareeyo canshuuraha ugu badan. Sababaha inta badan loogu hardamana waxa weeyaan halka ay ku taallo iyo ahmiyadda ay u leedahay. Magaalada Ceelwaaq waa magaalo la mid ah. Haddaan intaa ka gudbo, wax soo saarka beeraha ee gobolka uu hodanka ku yahay ayaa idaan rabaa inaan isdul taago. Gobolka gedo saa la socotaan waxaa mara webiga weyn ee loo yaqaano webi yarow ama webiga Jubba, laga soo bilaabo magaalada Luuq, magaalada Buurdhubo ilaa iyo Baar Dheere ayuu maraa. Malaayiin hektar ayuu gobolkaasi uu hodan ku yahay oo dalagga beeraha ama laga beeri karo. Waa gobol ay kasoo go'aan ama ay kasoo go'i jireen markii qaranka Soomaaliya uu jiray dalagga noocyadiisa kala guduwan, waxayna caan ku ahaayeen sida basasha iyo bahasha loo oran jiray tuwaaka baalbaalka. Sidoo kale canuuniga ayaa xoog uga soo bixi jiray degmada Baar Dheere. Intaa markii aan kasii gudbo, gobolka gedo waxa uu leeyahay macdan dihan, macdantaasi oo noocyo badan leh oo uu la wadaago dhammaan inta gobollada dalka oo kale. Macdantaasi qayb markaan kasii tallaan waxa uu leeyahay saliid dhul la sahmiyey oo saliid ay ku jirto. Dhulkaa waxaa loo yaqaanaa Shabeel Duula. Horaantii ama bartamihii 80-aadkii ayay dowladdii Soomaaliya oo kaashanayso waddamadii markaa ugu tunkiwanaa dunida ee waxbaarayay ama shirkadihii waaweynaa ayaa laga helay meeshaasi saliid loo yaqaana Shabeel Duula. Shabeel Duula waa meel cajaa'iba oo lafteeda ay ku xeeran yihiin waxyaabo cajiiba oo aan ka sheekeyn doono marka dambe. Haddaan intaa kasii gudbo, ahmiyadda dhaqaale iyo midda macdan iyo saliideed iyo midda wax soo saar iyo tan taariikheed ee gobolkan gedo uu xambaarsan yahay, waxaan u gudbayaa xaaladaha uu soo maray tan iyo intii ay dagaaladu ka dhaceen. Xaaladaha gobolka gedo uu soo maray waa xaalado aada u murugo badan, run ahaantii in badan uu la wadaagay gobollada Soomaaliyeed ee kale. Laakiin gobolka gedo waxyaabaha u dheeraa gobollada qaar marka laga hadlay waxa weeyaan gobolku waxa weeyaan waa isku xiraha ama waa kaabadda ama waa bridge-ka isku xira NFD iyo Soomaali Galbeed. Si kale haddaan u dhigno, gobolku waxa uu isku xiraa dekedda ama marsada Kismaayo ilaa iyo dekedda Seylac ayuu isku xiraa. Waa gobol muhiim u ah isu furanka halbowlaha bulshooyinka Soomaaliyeed ee cadowga ama xayndaabyada loo kala samaystay.
gobolka gedo bulshada ku nool waa bulsho lagu tilmaamay yihiin dad nabadeed laakiin nabadoodaasi waxaa looga faa'iideystay ama ay ka faa'iideysteen wadamada jaarka siyaabo kala gedisan oo inta badan aad ogtihiin dagaaladii sokeeye waxaa ka dhacay guulufyo colaadeed gobolka gedo haba u bannaadaan kuwii dagaaladii sokeeye ee bulshadii soomaaliyeed ay isriixriixaysay kaasoo ku foognaa hannaanka iyo haykalka dowladeed sida loo yegleelayo gobolka waxaa soo maray sida oo kale maamulo ay hormuud ka ahaayeen niman mushiiq ah ama aan odhan karayo maamulo diimeed ayaa soo maray oo noocyo kala gedisan lahaa dadka gedo maamul diimeedyadaasi meesha ka hanaqaaday waxay ku waayeen xanado badan iyo dad fara badan qaxooti badan ayaana ka dhashay dagaalada markaa dadkaasi lagu waday ee maamul diimeedyada meesha ka jiray waxaa inta badan hormuudka ahaa dowladdii markaasi ee hogaamiyeyga gedo waxa uu mar walba u dhexeeyaa xaraatida kenya iyo hardida etoobiya waxaa jiro siyaasado isdiidan oo gobolka ka jira muwaadiniin gobolka u dhashay oo kala aragti duwan oo laakiin inta badan aragtidooda ay ku faagan tahay qaabka ay waddanka ama gobolka u maamuli lahaayeen ayaa ka jira ilaa imilka maalinka maanta ah kala aragti duwanaasho ayaa jirta laakiin gobolku waxa uu leeyahay haldhowr iyo siyaasiyiin iyo aqoonyahan ku nool dunida daafaheeda oo inta badan looga baahan yahay inay u arrimeen ama ay jaangooyaan xaaladda gobolka uu ku sugan yahay intaa markaan ka gudbo maantadan aynu joogno oo 8da february ah gobolka gedo waxaa ka aloosan marxalada ayaa ka jira marxaladaha ka jira waxaa qayb ka ah kow kuwan soo socda dhowaan waxaa jiray ismariwaa u dhexeeyey maamul goboleedka jubbaland iyo dowladda federaalka hannaanka ama qaabka loo maaraynayo gobolka gedo dowladda federaalka dhowr cisho ka hor waxa ay magaalada gobolka gedo kusoo daabushay ciidamo gaaraya ilaa 2000 oo ciidan ciidamadaas waa kuwo si gaara u tababaran looguna talagalay in ay xiraan ama ay xayndaabka gobolka ay adkeeyaan sidaan hore u sheegay gobolka gedo waxa uu xad la leeyahay ama xadkii gumaystaha uu sameeyey gobolka waddanka kenya iyo waddanka ethoobiya ayuu xad la leeyahay oo ah xadadkii uu gumaystaha sameeyey tusaale haddaan usoo qaato magaalada baladxaawa waxa ay isku milmeen ama isku dhegan yihiin ama ay jaal yihiin magaalada la yidhaahdo mandheera oo ah magaalo ka mid ah saddexda degmee waaweyn ee northern frontier district ama n f d laysku yidhaahdo dhinaca kale baladxaawo xayndaabka magaalada baladxaawo waxa uu ku kufaa halka webiga daawo uu ka soo galo meesha loo yaqaano oo daanta kale ay ku taallo deegaanka la yidhahdo suufto oo hoos tago degmada doolow ee gobolka maanta loo yaqaano daawo hore haddaad wax yar oga sii hinqato waxaa jirta dee meesha loo yaqaano malkaariyey oo u dhexayso baladxaawo iyo doolow haddaad doolow gaadhid weli waxaa jira xadkii uu la lahaa gobolkaasi liibaan ama daawo uu la lahaa gobolku markaa waa gobol sidaasi ahmiyad ogu leh waddamada magaalada addis ababa iyo magaalada nairobi ahmiyad gaar ayuu leeyahay ciidamadaasi lagu soo daabulay waa dowladda soomaaliya ay meesha keentay uguna talagashay amniga iyo kala dambeynta iyo qarannimada iyo dowladnimada in halkaa lagu ilaaliyo sida aan warka ku hayno ciidamada waxaa hogaaminayo jeneraal bakaal ninka liyaado oo nin deegaanka u dhashay ah waxaa kale oo jira xaalad u dhexayso cabdijanan ama ninka loo yaqaano indhokoraad oo run ahaantii isaguna arrintiisu ay soo labakaclaysay labakacleyntaasi dad badan waxay ku riixayaan inay hawshaasi ay qayb ka tahay dowladda kenya ciidamo uu indhokoraad haysto ayaa waxay ku sugan yihiin sida naloo sheegay duleedka sare ee magaalada mandheera iyo suufta halka u dhexayso ciidamadaasu gaaray ilaa 70 askari oo isaga u daacada halka ay ciidamo 2000 oo askariyaana ee gobolka joogaan halkaa marka waxaad moodaa inay arrimo ka aloosan yihiin aynu loo baahan yahay dadka gobolka u dhashay sida odayaasha iyo duubabku ay arrintaa ku baxaan oo ay qaboojiyaan ama ay baajiyaan dagaal lagu hoobto oo halkaa ka dhaca waynu sii wadi doonaa barnaamijkeenna iyo howlo kalo badan oo aan dib aan kasoo sheegi doono waxaan idin yar maqashiinayaa muwaadin ka mid ah madaxda magaalada mandheera oo ka hadlaya dhibaato ay ka tabanayaan ama ay ka baqanayaan inay ku soo fido magaalada mandheera bal arrintaasna aanu yar dhegaysanno bismillahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah waxaan aada u salaamayaa reer mandheera gaas ahaan dadka ku nool mandheera east ama
samaya waxa dhacday ayaamahan ama bil la soo dhaafay inaan aad iyo aad aan dib ugu qabnay dhanka ammaanka al-shabaab iyo wixii la halmaalayeen dhibaayeen oon aad iyo aad aan madheer ahaan aan u mashquulsanaynay waxaa hadda dhacdada hadda jirta oo madheera ka jirta waxay tahay laba ciidan inay isku haystaan oo ciidan taageersan dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedka kismaayo waxaa la socdaa nin la yiraahda cabdirashiid janan inuu deegaan ka dhigtay magaalada mandheera haddaan nahay mudaha laga soo doortay mandheera east marna maana ogolaanayno nin dad waddankooda soo burburiyay inay burburiyaan kenya ay burburiyaan kaasaana mandheera east ay burburiyaan marka dadkiina waxaan u sheegaya inay sida uga daqsada badan ay ugu baxaan magaalada mandheera ninka kasoo tagay oo ama cabsi kasoo baxa ama meeshu kasoo baxa kasoo baxa ninka isaga ha iskaga taga magaalada mandheera ha aada meel kale ood u maleya inuu laga soo dhaweynaya kama soo dhaweynayn mandheera diyaarnu umanahayn inuu sii joogo magaaladaas waxaan u sheegaynaa meesha ayada meel hayni karta maahan diyaarnu umanahayn inaan kusoo dhaweyna ree mandheera marka waxaan ku sheegaynaa sida uga degdeg badan inaad ugu baxdid magaaladaas meel alle meesha lagaa soo dhaweyna aad aadid annaga iyo ree balad xawaa dhibna ma dhex yeelno laba magaalo oo isaaran waa balad xawa iyo mandheera ganacsi baa ka dhexeeyo walaalnima ayaa ka dhexayso digaal markaad soomaaliya laga keenay oo magaalada la keenan annaga diyaar umanayn haddaan ahnay madaxda iyo shacabka ree mandheera istaba haddaan ahnay tan kale ciidankaas oo isku haystay magaalada balad xawa oo soo gudbeen oo dhanka kenya usoo gudbeen haddii aad kenya taageero ka haysataan iyo haddii kalaba dadweynaha mandheera degan haddii aan madaxdoona nahnay ma ogolaanayaan diyaarnu umanahayn inaad meesha sii degnataan wax kasta oo awoodayda iyo awooda insha allahu tacaala awooda ilaahay baa iska leh laakiin wax kasta oon awooda insha allahu ma reeban doono sidii degdeg inaad magaalada ugu baxdaan meeshaad ka imaadaan iyo meel kasta meeshaad doonaysaan aad aadaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh bismillahi raxmaani raxiim kaasi wuxuu ahaa mudane laga soo doorto bariga magaalada mandheera oo ka hadlayo cabsida laga qabo dagaalada magaaladaas ka iminka ka aloosan inay kusoo fidaan magaalada mandheera saan hore u sheegay magaalada mandheera iyo magaalada balaxaabo waa laba magaalo oo isku sidkan oo run ahaantii aan la kala saafi karin dadka labada dhan deganna waa dad walaala oo isdhalay wax badanna wadaaga run ahaantiina nabadda iyo amniguna wuxuu dan u yahay dhammaan dadka soomaaliyeed ee dhulka yaalla cabsida markaa la qabo waxaa weeyaan dagaal hadduu halkaa ka dhaco qasab waxaa ah inuu qaxooti iyo barakac cusub uu bilaabanayo qasab waxaa noqonayso xabadaha ama hubka lasu adeegsanayo inay usoo tallaabayaan dhinaca magaalada mandheera intaa marka aan ka gudbo dowladda federaalka soomaaliya dhowr cisho ka hor waxay dowladda kenya u dirtay warqad cabasho ah warqaddaasoo ku salaysan mid ku salaysnayd ama ku fajaxnayd in lasoo qabto cabdijanan ninkii leedo cabdijanan oo ahaa wasiirkii amniga ee maamulka jubbaland waxaa taa kasii dambeysay iyadoo haddana dowladda mar kale ay u sheegtay dowladda kenya ee dhiggeeda ah ama jaarkeeda ah inay faragelinta ka dayso maamulka ama gacantugleynta gobolka gedo arrimahaasi waxaad moodaa inay weli aynan loo helin loo caalaayahay ama aan xal loo helin iminka waxaa furmayo shir ayaa adisabo ka furmayo xagga haddana lasugu imanayo goor waleo marka waxaad moodaa inay jiraan xagaldaacin iyo isdaba furid iyo arrimo noocaas oo kale ah marka waxyaaba badan oo halkan aan ku hayno ayaanu ka hadli doonaa bal waxaan isku dayayaa inaan daawadayaasha u sii daayo inay ka qayb qaataan barnaamijka aynu ugu talagalnay xaaladda gobolka gedo iyo arrimaha ku xeeran daawadaha ugu horreeya haddaad magacaga maqlayso waan kusoo dhaweynayaa soo dhawo walaalo daawadahaasi ma hayno codkiisa telefoonka meesha ayaan kusoo qoray inta ayaan kaga gudbayaa aan dib ugu noqdo arrimaha meesha ka jira waxa weeyaan sideedaba waddanka soomaaliyeed ama ummadda soomaaliyeed meelay joogtaba markasta oo jiibta iyo jaanta isla helaan markasta oo la dareemo in ay hogol nabadeed curatay markasta oo la dareemo inay dadku u jihaysan yihiin waddadii ama wadiiqadii dhabta ahayd waxaa jira arrimo la unko ama la abuuro siyaasadaha waaweyn ee ka dhexeeya dowladaha jaarka anagu ma faragashanayno laakiin waxaa inoo muuqda dhibaatada ku soo foolle shacabkeenna soomaaliyeed gobolka gedo degan ama gobollada kale ku xeeran saan hore u sheegay dhinaca mandheera marka aad joogto haddaad u tallaawdo mandheera dhinaca webiga webi daawo haddaad u tallaawdo oo aad suufka tagto dadka halkaa yaalla ee uu ganacsiga ka dhexeeyo qof ayaa soo galay aan soo dhaweynayaa raalli ahaada assalaamu calaykum walaal soo dhawo barnaamijka waa daawanaysaa waan u malaynayaa
حنان حنان سو دبو عودكاغا سارو ورقاد عودكاغا نغا يرغابو ولالو ولي عودكاغا وا غاوين يا سو سو اولا هو كما قال يا سو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذا بعد ما صتاي قبل داسي نسكسو على السمرايكا كا عبرتي أركتيد هذا كوا عدن أرنت هالكا كجرتو وانو كا جمال علنا ولا لا سيدا قيمة على أرنت هوشنا وصو عبجرتي هالكا عدن كسي وضو رونا هانتي سهروا شيء واحد شراء الرما بدن أو كوتا حلقة أمنية ينولشة يست دتكو سيدا يسوق حريهين waxaa jira oo kale iyaduna shakhsiyaad kooban oo hebel iyo hebel oranaynin oo iyagu mar walba ka hela ama wax ka faa'iida dhibaatada iyo diihalinta shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waa inay ka koraan hadba ninka danta leh ee kaabada ka dhiganaya ama bridge-ka ka dhiganayo. Shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan inay isku dan yihiin kuwa la kala xayndaabay ee daanta kala jooga iyo kuwa halkan jooga, waayo waa budaqabe. iyo biyo qabo way isu baahan yihiin Allah yaa isku beega Mandheera ninka jooga iyo ninka Balaxaaba jooga way isu baahan yihiin waxaan xasuustaa waqti aad u fog sida bulshada Mandheera iyo bulshada Balaxaaba ay isugu xidnaayeen haddii noqon lahayd wax isweydaarsiga xagga aqoonta haddii noqon lahayd xagga dhaqaalaha iyo kobaca arrimaha ku salaysan Mandheera waxyaabaha ka yimaada magaalada Nairobi ayay toos ugu sii gudbisaa dhinaca Balaxaaba halka waxa muqdisho ka yimaadana ay Mandheera u soo gudbiso taasi waxay ku tusinaysaa baahiyaha bulshada halka degan sida ay mar walba muhiim u tahay balad xawsan horu sheegay waa magaalo dhacda meel strategy ah oo ku haboon kobcinta iyo tayeynta ganacsiga waa magaalo san horu sheegay isku xidha Kismaayo ilaa Yeseyla waa magaalo Muqdisho iyo Nairobi isku xidha waa magaalo dhamaan gobolka Daawo iyo Liibaan iyo gobolka Afdheer iyo ilaa iyo Jubbooyinka iyo dhulkaas oo isku xidha dadka gobolkan degan wadad nabad jecel wadad inta badan aaminsan wax wada lahaanshaha gobolka Gado waxa uu leeyahay magaalooyin multicultural oo dadka ku dhaqan halkaasi aan waligood dagaal dhex marin tusaale ahaan magaalada Luuq oo kale waxa degan beelo badan oo Soomaaliyeed ayaa degan taariikhda wili lama hayo beelaha Soomaaliyeed oo iyagoo wada Soomaaliya haddana kala xayb ah dagaalo dhex mar ilaa hadda taariikhda lama hayo siday dadka u yihiin dad nabadeed oo u jecel inay horumarka ka shaqeeyaan sidoo kale magaalada Baardheer haddana uu yimaado sidoo kale labada dhinaca daanta wabiga dhinaca Ciise Shashe iyo dhinaca Soke labada dhanba waxaa degan sidoo kale beelo Soomaaliyeed oo iyaguna caynkaas oo kale ah oo aan wax dhib ah aanan marna u sadhax marin ceel waxa hadaan u imaado waa sidoo kale taa marka waxa ku tusinaysaa
bulshada gado inay yihiin bulsho nabadeed oo horumarka iyo nabadda jecel laakiin ay jiraan dad shakhsiyaad ah oo ka faa'iideysanayo xaaladahan taagan maamulka ay dadku gobolka gado doonayaan iyaga waa inay u madax bannaan yihiin cidda ay hoosta tagayaan ama awaamiirta ay ka qaadanayaan waa inay noqoto mid iyaga u madax bannaan yihiin ma ahan inay noqoto mid loo soo yani meel kale looga keeno waayo waxaa dhammaatay xilligii wax laisu yeerinayay sida ay dowladda federaalku sheegtay xilligii wax laisu yeerinayay way dhammaatay maanta waxaa lagu jiraa xilligii bulshada soomaaliyeed ay dookooda ciyaarayeen ay cidda ay doonayeen raacayeen hooyadu halka ay doonayso ay caruurteeda iskuulka ka geysanayso aabbaha halka uu doonayo inuu ka shaqeeyo inanka halka uu doonayo inuu ayitinkiisa iyo mustaqbalkiisa uu noqdo xilligaasaa maanta lagu jiraa marka daawadaha kale qadka ku jira ayaan haddana soo dhaweynayaa assalaamu calaykum waa ka gaay daawadayaal gebagabadii barnaamijkeena kooban ayaynu ku jirnaa ayaynu kaga hadlaynay xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka gedo soomaaliya haddii uu jiro qof doonayo inuu barnaamij ka qayb qaato telefoonka xagga ayaan kusoo qornay waa 4479324046 haddaad doonaysid filayo inuu kii qofka ugu dambeeya yahay asalaamu calaykum asalaamu calaykum haa kuma maqlay walaal dad adigu cod kuma maqlayo waa uu ka go-ay daawadahan barnaamijkeenii koobnaa ayna kaga hadlaynay xaaladda gobolka gado intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa waxa weeyaan sidaan hore u sheegnay bulshada soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay ka fakaraan mustaqbalka caruurtooda nolosha maanta ay ku nool yihiin cidda ay doonayaan inay jaal la noqdaan wax la qaybsadaan dadku iyaga ayaa mas-uul isu ah qofka mas-uuliyadda loo igmaday waxaa ka horreysa inuu qofka isaga mas-uul naftiisa ka yahay qofka markuu mas-uuliyaddii naftiisa mas-uuliyaddiisa qaado wuu fulin karaa tan loo igmay ee dowliga ah kolkaa waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada gobolka gedo ku nool toddobada degmo luuq baardheere buurdhuwa beled xaawo ceel cadde ceel waaq doolow beled xaawo garbahare oo caasimadii ah dadka degan waxaan ugu baaqayaa inay ka hortagaan arrimaha noocan oo kale ah iyagoonan dhinacna ahayn oo aanan u danaynayn kooxna u danaynayn u danaynayo gobolka horumarkiisa iyo higsigiisa nololeed iyagoo u danaynayo sidaa hor u sheega gobolka waxay leeyahay siyaasiyiin buu leeyahay duubo buu leeyahay dad wuxuu leeyahay culimo waaweyn baa gobolka yacni ka soo jeedo oo joogto oo degan dhalinyaro mahigaanaha jira haween xariir ah ayaa ku nool intaba waxaan ugu baaqayaa in ay arrintani gobol ahaan u wajahaan iyagoonan dowladna u danaynin maamulka jubbaland u danaynin ee u danaynayo gobolkooga inuu noqdo gobol la jaanqaado gobollada kale kana faa'iido istaraatiijiyada iyo dhaqaalaha iyo macdanta iyo biyaha webiga maraya iyo beerahaasi iyagoo ka faa'iideysanayo ogana faa'iideynayo gobolkooga iyo ummadda soomaaliyeed oo kalena in ay arrintaasi ka hortagaan ayaan ugu baaqayaa barnaamijkeenii gaadhka ahaa intaa ayaan kusoo afmeerinaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh